haddii aad tahay qof dumar ah oo haddana ka shaqeeya hawsha saxaafadda, waxaad u baahan tahay inaad la timaado aad adeeg dheeraad ah oo aad barbar cararto wiilal saxafiyiin ah oo sidaadoo kale wardoono ah kana shaqeeya hay'ado warbaahineed. Farxiye Maxamuud Yuusuf waa gabar saxafiyad ah, waxay wararka ka tabisaa kana ururisaa caasimadda Muqdisho iyadoo ka howlgasha mid ka mid ah telefishinada Muqdisho. Farxiye waxa ay ka hadlaysaa caqabadaha kaga yimaada inta ay ku guda jirtay hawsheeda, taas oo mararka qaar ay halis ku geli karto nolosheeda. Walaal, horta farqi weyn u dhexeeya wiilasha reporterka ama wardoonayaasha iyo gabdhahaba. Haddaan ku kaaga soo qabto, waxaa laga yaabaa gabadha markay ka hor reporterka ku cusub tahay inay caqabado fara badan ay la kulanto. Tusaale, markay la yiraahdo safiyo barnaamij aad wadato oo adigana reporter aad tahay, TV-giinu uu war kaa rabo oo aad qofkii la xiriirto, ama intaada la xiriirno, waxaa laga yaabaa inaad isdhahdeen alaleh, sidee qofku ula hadlaysaa, maxaad leedahay, hadduu qofku ku yiraa maanta TV-ga ama warbaahintaada ma u baahni, maxaad ugu jawaabaya oo kaleeto. Inuu horta waxyaabaas kaleeto uu ku soo galo, waa laga yaabaa dumaraad tahay oo aad ka xishooto istiraada alaleh, sidaas ma sameyn kartid oo kale way jirtaa. Marka laga hadlo dhanka kaleetana, dhanka dulqaadka ama aad adkaysiga oo kaleeto, dumarka iyo ragga way ku kala duwan yihiin. Walow hadda inta badan gabdhaha reporterada ee magaalada ka howlgala aan leeyahay 100% waa gabdho aad u dulqaad badan, oo intii subaxii waxaa laga yaabaa in aroortii hore gurigaaga lagaa soo kaliyo, wadooyinka ay xiran yihiin, meesha barnaamijku dhacayna meel masaafo aad u dheer ay tahay, oo aad u soo lugaysay shaqadii qabatay, laga yaabaa in lagu yiraahdo muxuu ahaa shaqadaas maanta way naga baaqatay, fasaxaatihiin oo aad soo quraacna, laga yaaba inaad xataa meesha aad ku qadasigtid. Marka way ku kala duwan yihiin, oo dumarkeena meediyaha ka howlgala ama warbaahinta ka howlgala xaqiiqan waa kuwo aad u dulqaad badan. Raggana markii laga hadlana isleeyihiin aleelehe, halka ay galaan waa gali kartaan. Ma yara dhibka ay la kulmaan gabdhaha saxafiyiinta ah xilli ay adag tahay in dal sida Soomaaliya oo kale ah oo ay ka jiraan khataro nafeed, oo waxaana gabdhuhu ay qabaan dhibaatooyin u gaara oo ka duwan kuwa ay qabaan wiilasha saxafiyiinta ah ee iyana ku shaqeeya xaaladaha adag. Ibraahim Xaaji waa mid ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu muddo 9 sano ku jiray hawsha wartabinta. Waxa uu ii sheegay in gabdhaha saxafiyiinta ay la kulmaan culays ka weyn kan ay la kulmaan ragga, isagoo sheegay inay jiraan marar uu gabdho saxafiyiina uu gacan ka siiyay dhibaatooyin ay la kulmeen. Horta, meelaha ugu daran ee caqabadaha lagala kulmo waxaa waaye meelaha ay ka dhacaan qaraxyada, waayo qofkan waxaa laga yaabaa in raadi ambitri inuu wato warbaahin maqala uu ku shaqeynayo, waxaa laga yaabaa in mid muuqaal ah uu ka shaqeynayo. Marka muuqaalka uu ku shaqeynayo, waxaa muhiim ah qofka wariyaha ah waa in makrofonkiisa uu haystaa. Marka maadaama meeshii xaalad ay ka jirto oo xabad ay ka socoto ama dagaal uu ka socdo, qofka dumarka ah markuu imaado cabsi badana soo galayso. Raggiyaa baqayaan, haddii la kala carara ama wax la sheego, waxaa laga yaabaa in qofka dumarka uusan carari karin. Laakiin markaas waan caawinaa, tusaale kale ani markaa iska hadlaayo kale ama waxaan sameynaa dhaho xaaladdaas lagu jiraa. Inkastoo ay jirto mararka qaar xaalado intaa gashaan aadan caawin karin, waayo haddii meel halisa aad gashaan oo kale, nafsadaada rabtaa inaad badbaadisid, nafsada qof kula socdaa rabtaa inaad badbaadisid. Marka haddii 4 gabar ama 5 gabar ay kula socdaan oo wardoonyaal ay yihiin, waxaa laga yaabaa 1 gabar inaad caawisid. Suuragal lama noqonaysa in dhammaantood aad caawiso, waayo meesha khatar ah. Zeynab Xaadow oo ka howlgasha mid ka mid ah telefishinada Muqdisho waxay ii sheegtay in mararka qaar ay haweenka saxafiyiinta la kulmaan dhacdooyin lama filaan ah sida qaraxyada, waxayna keentaa arrintaasi sida ay tiri argagax iyo in ay gabdhuhu ku dhawaadaan in ay ka baxaan hawsha ay hayaan, naftoodana ay ka quustaan. Markii ugu horreysay aan soo galay warbaahinta oo kale, waxay ahayd in meel aan joogay uu qarax ka dhaca, isla markiina la soo weeraro. Maalintaasaa maalintii ugu naxdinta badneyd ahayd, oo nolosheeda xitaa waa ka quustay. Weerarkii lagu soo qaadayay baarlamaanka uu ahaa, waxaa ahaa wariye ku qoran baarlamaanka. Caqabadaas mid ka weyn aan la kulmay ma jirto, laakiin midaas ayaad midii iigu murugeeda badneyd. Kadibna ayadoo soo dhacday isla duhurkii, waxaan xaruntii markaas ka shaqeynayay oo idaacad ahayd, waxaan ugu warbixiyay meeshaas wixii aan ku soo arkay iyo wixii ka dhacay. Shaqadeedana makaniyad jabin oo horey ayaan u sii galay.
نور محمد وحاو كميدي هاي وردونا دا إن مدقه كجري هولهان وحاو نآمن سنيا هاي إن عقبضها أي لكل ما نقبلوه حيليغا أي كو قدو جران قدو شد واجبات كو دا شقو أي كاقادان عد أذيك مركا نهبلها نورياشا مركو مقالدو يحنيو كلا يتوضنا وردونياشا كو مسي جران با ووهي لغاني أن عقبضنا نمتغال لكل ميان لكن نوحا آمن سنيا هاي إن عد أذيك يدو القاد يشقو متقانا كسي برانيان صفي عثمان عبد الله شبيلة تي في